At a Georgetown coffee shop in Washington, D.C., three employees were shot to death. Evidence at the crime scene pointed in many different directions. Starbucks waa meel badan keen aan jecelnahay inaan waqti ku qaadano, maxaa yeelay waa meel aad u deggan oo aad ku qabsan kartid howlahaada, kana iibsan kartid koob kafee ah, fadhiisan kartid kuna nasan kartid. Laakiinse ma jirin qof filayay in maalin uun lala xiriirin doono fal dembiyeed dil ah oo aad u foolxun. Balse saaxiibayaal, inta aanan bilaabin qisadeenna, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkani like saartaan, maxaa yeelay like-tu adigana waxba kaama dhibayso, anagana waa inuu dhiirigelin. Sidoo kale channel-ka subscribe saar si ay kuu soo gaaraan qisooyinka xiisaha badan ee sida joogtada ah aan halkani ugu soo gudbino ee mar kale ku soo dhawaada qisadeenna maanta. At a Georgetown coffee shop in Washington, D.C., three employees were shot to death. Evidence at the crime scene pointed in many different directions. Was this a hate crime, a robbery gone wrong, or an act of cold-blooded vengeance against one of the victims? I'm Jim Kallstrom, former head of the FBI's New York office. What seemed at first to be a senseless act of violence soon grew into a crime of federal proportions. Habeen ka mid ah habeenadii bishii July sanadkii 1979-kii, weliba ay ku beegneed xilliga loo dabaaldego xorriyadda Mareykanka, shacabka Ameerikaankana ay u dabaaldegayeen si farxad leh maalinkaas, waxay ugu soo dhammaatay qof walba si nabadgelyo ah. Marka laga reebo dadka deggan degmada Georgetown, kuwaasoo lagu garanayay inay ahaayeen kuwa ugu deggan uguna nabadgelyada badan guud ahaan degmooyinka Washington D.C., hase yeeshee arrinku sidaas ma uusan ahayn. Gaar ahaan habeenkaas waxay ku beegneed 7-dii bishii July, goor sheegtaduna waxay tilmaamaysay abaaro 11-kii habeennimo ah, markii mid ka mid a gabdhaha shaqaalaha ka ah oo weliba ka shaqeeya gelinka hore maqaayadda Starbucks ay soo martay Starbucks-ka hortiisa, waxayna la yaabtay in leerarku ay ahaayeen kuwo shidan, maxaa yeelay waxay ogeed in shaqada habeenkii ay ku eg tahay 8 habeennimo ama 8 fiidnimo. Marka sidee ayay ku ahaan karaan leerarku kuwo weli shidan iyadoo saacaddu ay tahay 11-ka habeennimo? Haddaba gabadhii dhanka albaabka Starbucks-ka ama maqaayadda Starbucks-ka albaabkeeda ayay soo aaday, kadibna albaabka laga galo waxa uu ahaa mid ku xiran lambar sireed gaar ah, wayna iska furtay maadaama ay lambar sireedka garanaysay. Gudaha ayay u soo gashay, waxayna ka war heshay in goobtu ay tahay mid hawanaysa, wax dhaqaaqana aysan ka jirin, reediyoguna uu weli shidan yahay. Waxay bilowday inay qaylo dhaamiso si ay u xaqiijiso in meesha uu qof joogo iyo in kale, balse ma jirin wax u soo jawaabay ama qof ka soo falceliyay dhawaaqeeda. Intaas kadib, ayada oo amakaagsan ayay eegtay hoos, waxayna hal mar isku bedeshay mid aad u shooqsan, kadib markii ay aragtay meydka haweenay ka mid ahayd shaqaalaha xarunta oo taalla halka loo maro dabaqa. Ficnaa lahayda inay halkaasi iskaga hakato oo aysan gudaha u sii gudbin, waxayna sii wadatay socodkii. Waxayna aragtay laba kale oo meyd ah oo ka duwan middii hore, labadaana waxay ayaguna ahaayeen shaqaalaha Starbucks-ka. Labada meydba waxay dhex yaaleen gudaha bakhaarka, kaasoo dhiig badan uu ku daadsanaa. Fal dembiyeed argagaxle ayaa meeshaani ka dhacay, kaasoo gallaaftay nolosha 3 qof oo shaqaale ah. Haddaba haweenaydii shaqaalaha ahayd aad ayay u qaracantay, si degdega ayayna bannaanka ugu baxday, waxayna istaajisay baskii ugu horreeyey ee ay aragto, waxayna darawalkii u sheegtay wax walba oo ay meesha ku aragtay. Sidaa daraaddeed, darawalkii basku wuxuu si degdeg ah ula xiriiray booliiska. Daqiiqado kooban gudahood, booliiska ayaa meesha yimid. Tanina waxay ahayd fal dembiyeedkii ugu horreeyey ee ka dhaca Starbucks-ka. Haddaba Starbucks, qofka aan garanayn, waa silsilad maqaayada ah oo caan ka ah dalka Mareykanka, gaar ahaan Washington D.C., waxayna caan ku yihiin kafeega. Haddaba kani wuxuu noqday fal dembiyeedkii ugu horreeyey ee galaafta nolosha 3 qof ee ka dhaca degmadan. Haddaba wax yar aan ka ogaano 3 dhibane ee halkaani ku geeriyootay. Dhibanaha koowaad, magaciidu waa Catherine Mahoney, da'deeduna waa 25 sano.
كاترين وحي أهيد ما ملوها قلنك هبينكي وحينا أهيد مد آد وناكسن صاحبنا لا أهيد شقالها بوليسك وحي هلان ليس أي كو حسينيهين هولها أي كاترين قبل لهيد مالنك حيقا مد كميدا هولها أي قرشينيسي إناي سميسو مالنك حيقا وحي أهيد إناي أعذر دارتو مد كميدا شقالها وأرن نحذين له إن قف سيدان أودان وناكسن ونفتيس كوا يوسيحن وحينا أجيريوتي أفر حبادود أو أغدعي قيبو كلا جديسان أو جركي داه دبنا حيقا وحو أها إموري إيفانيس نسيب درو وح صورة لغام هايو دا دي سنو وحي أها يتشاني لباتن سنو وحو شقين هاي هالجلين وحانا تري شقوين كلا أو أوكا شقين هاي سيو عاويو والدين تيسا سيدو كلانا ووح براشادا اسكاقا بحيو وحو أجيريوتي سيد حبادود أو أغدعي ميلا كلا دوان أو جركي ساكمي داه dibanaha saddexaadna waa Aaron Gotrich wuxuu ahaa 18 jir wuxuu la noolaa aabihiis oo ahaa mid ay aad isku dhawaayeen aabihiis ayaana ahaa midkii ka caawiyay inuu helo shaqadan dhowr bilood ka hor wuxuu u shaqeynayay si uu u keydsado lacag uu waxbarashada iskaga bixiyo wuxuuna u geeriyooday xabad uga dhacday xabadka ama feeraha saddex dibanayaal ah oo aan waxba galabsan ayaa habeenkaasi nafta la dhaafiyay boolisku waxay sameeyeen baaritaano marka la eego warbixinta booliska waxay sheegeen in xabadaha lagu dilay dibanayaasha ay ka kala imaadeen laba bastooladood oo kala duwan waxaana meesha ka muuqday raadadka ay xabadu ku reebtay sidoo kale waxaa jiray raadadka cago dhig leh oo loo maleeynayo inay yihiin raadadka dambiilayaasha way iska cad tahay in falkani ay geysteen kuwa hubaysan waxaana macquul ah inay fuliyeen gangis halis ah nasiib darro ma jirin wax cadeyna oo muujinaya haybta dilaaga arrinka kale ee la yaab kale wuxuu ahaa in qasnada lacagta ay wali sideeda tahay oo aan loo geysan wax xatooyo ah haddaba waa maxay arrinka ku riixaya dambiilaha inuu dilo saddex qof asag oo aan wax ujeeda ah u dilaynin markii la wareystay dadkii deegaanka waxay sheegeen inaysan maqlin wax dhawaaqa rasaasta ah iyada oo aan ognahay in degmadani ay tahay mid deggan oo aad u xasilan oo weliba aad u yar sidaa daraadeed waxay u badan tahay in dilaagu uu soo qaatay qalab ka hortagaya in la maqlo dhawaaqa rasaasta mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa wuxuu sheegay inuu socod ku maray kafeega hortiisa saacaddu markii ay ahayd 9:15 daqiiqo oo habeennimo ama fiidnimo wuxuuna arkay albaabka oo xiran shaqaalaha qaarna waxa uu sheegay in xilligaasi ay gudaha nadiifinayeen waa sida uu sheegay ninkaasi markaasina waxay ahayd markii ugu dambeysay ee la arko shaqaalaha oo nol maxaa yeelay mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa wuxuu sheegay inuu socod ku soo maray kafeega hortiisa wuxuuna sheegay in albaabku uu xirnaa isla markaana aysan wax shaqaale ah goobta joogin sidaasna waxaa lagu ogaaday in fal dambiyeedku uu dhacay intii u dhaxeysay 9:15 ilaa iyo 9:30 ma jirin wax faro ah oo la helay ama wax la xaday oo qasnada lacagta laga xaday ama waxay soo qabteen kaamirooyinka qarsoon booliisku waxay caawimaad weydiisteen waaxda FBI-da maadaama kiisku uu cuslaaday FBI-du waxay gudagaleen baaritaanadooda shaqsiga ugu horeeya ee su'aalaha ay weydiinayaan wuxuu ahaa haweeneydii ugu horeysay ee shaqaalaha ka ahayd kafeega Starbucks-ka taasoo markii ugu horeysay ba aragtay dhacdadan argagaxa leh haweeneydii shaqaalaha ahayd waxay sheegtay in markii ugu horeysay ee meydadka ay aragtayba ay xaqiiqsatay inuu ka dambeeyay shaqaalihii hore haddaba waa kuma shaqaalihii hore waan isla ogaaneynaa waxay tiri haweeneydii shaqaalaha ahayd laba isbuuc ka hor waxaan isla shaqeynaynay mid ka mid ah shaqaalaha wuxuuna mas'uul ka ahaa qasnada lacagta inta lagu guda jiro gelinkiisa shaqada kaydrina waxay ku aragtay dhaqan xumo uu kula dhaqmayay asxaabtiisa shaqo wadaaga ay yihiin gaar ahaan ayada dabcan kaadrin hadda waa mid ka mid a dhibanayaashii la dilay waxay xilligaas shaqaalahan ku aragtay inuu isticmaalo qaar ka mida waxyaabaha maanka duuriya kaadrin way u dul qaadatay waxayna siisay wax ka badan hal jaanis ilaa maalin maalmaha ka mida ay uga shakisay inuu qasnada ka xaday lacag maxaa yeelay wuxuu ahaa kan keliya ee awooday inuu qasnada furo asaga ayaana mas-uul ka ahaa kadibna waxaa dhex maray asaga iyo ayada muran keenay inuu aad ugu qayliyo kaatriina waxay ka ceyrisay shaqada waxayna u sheegtay inuu meeshana iskaga tago
كدبنا بوليس كوحي بلابهن إنه إسكو سوحيران دعدو ينكاس كاترين وحي أهيد دبناها حبادها أغو بادن للادعي وحانا كوتالي إنكا بادن شن حبادود سيدو كلا كاترين مركي أي جيريوتي كدب وحي قعان تكو هيسي فروها قصندا دبهان تي دعددان وحي أو أكيد مد أرغوسي أه وحا كلا أولا ياب لها إن البابكا كافيغا لغو حري فرصيريد او سنقفنا قرانين إلا إيو ميد شاقالها حرير للمهاني فرهي أيانا لغو حري مركي او ديلكو دعي كدب سيدا تلاديد يا هيستي فروها كافيغا يانا قراناهي وقتك شاقادا وحاسي اوردن وحي سي بلاريان شاكيجي لغا قبي شاقالهي هوري مالينكي حكتي بوليسكو وحي بوقتين قرغا شاقالهي هوري وحينا بلابين إلي سؤالو ويديان هادبا شاقالهي هوري وحو أها ميد آدو دقن مركي باريتان لغو سميهي قرغي سنة وحا لغو واي وح عدينا او نقون كرا وح للحرير يوفل دنبيتك مركي وح لغو ويديي وحا كوصاب سن أرينك حتو يدا قاسنا دا ما او سن ودا انكرين دمان وحو نشيغي إن مركي او شاقادا كسو تغي كدب اي اسفهمين أساق يا كاترين اينا اسكو أفقرتين إنو لعاكتا سي ترتيب ترتيب أوغو عليو وحونا إنتاسي سي راعيي إن أساقا يا كاترين أي هشيين أو أو سنجرين وحو أو قبو بوليسكو وحي قاتين هذا لديسا سيدوكال وحي عابرين عكتيسا أم رادكيسا سي إسكو لابر بردقان رادكي كويا لاي قوبتي أو فالدنبيتكو كدعي أما مسرحي فالدنبيتكا وحالا يابلهيد إن دنبيلوه أو سنمرنا فورين قسندا مناجرين وح إسكو ضيئه تاسو موجينيسا إن قسنا دالا إسكو ديين لفرو تاسي وحي نو عادينيسا إن ديلاغو او ماشاني او سو غلاي إنو واحد ديلو او كريا سيكستبها أهاتي مركي لسميي إسبر بردiga عكتي شقالهي هوري إيرادكي لغا هلاي قوبتي فلدنبيتكو او كدعي بوليسكو وحي عادين إنيسان إسلاحين لابد راد وحاكالي او جرتي عادين حوغن او شيغيسا إن شقالهي هوري او بكا مقنا مغالدا حلقي او دعي فلدنبيتكو لكن أرنكن بوليسكو وحيكو ايغان إلغار اه او وحي او مليناين إناي صورتا قلتهي إنو صو ديرسادي قف او فوليا فالكان كدبنا مغالدا او سي او لكاعه او غباحي سي وحراد اه او سن او سو قلين لكن إلا إيا هادا ما جيرتو وح عدين اه او كدن اه شقالهي هوري او عدين ايسا إنو دنبيلي هاي مانا لسو قبان كرو عدين لاان كيسكي وحو نغضي ميد اهدو ادك وحانا لغا سيداي برامشكاسي تيفيغا كارهان برامشكا لغو مغعابو كوو اللوغو دون دونيستا بدن يهي دنكا عدالة دوودن كامرايكنكا شركة دا ستاربوكسنا وحي شاكتين يكو أبال مرينة يسو بقول كون او دولار قفكي كينا معلومات كو سابسن ديل كشاقالهي دا لوغي يستي حدنا وحان ديبو لابنينا ليسكي اي كو حسنايين هوليهي كاترين اي مالين تاسي دونيسي اي قباتو واد حسوستان إن ميد كميدا شقوين كي مالين كاسي كاترين اي دونيسي إناي قباتو اي اهايد إناي او عذر دارتو ميد كميدا شقالها بوليسكو وحي سميين باريتان وحينا اوود او ياشان إناي هلان شقالهي اي اولاجي دي وحينا ويديين وحا اي اولاجي دي كاترين قضب كاسي اساقا اه ايوكو حسنا ليسكا وحا اونا بوليسكا او شاقي إن مالين كهر مالين كاس ومالين كفلدن بيتكو دعاي هال مالين كهر اي عانانا تاي كاترين داركيسا او آن ندام سنين دارتيسا وحونا الشاقي إن كاترين اي اهايد ميد دارين بادن وحينا او ماليسي ايو يري إنان كحوما دي ارينكاس بالسي كما آنان حومانين مركي اي بوليسكو باري تانو سمايين وحيكو اغادين إن حلقا سي شقالها سي او لچوغي اسحاب تيسا وحلقا او فلدن بيتكو دعايي سيداس ايانا لوغا ساري ليسكا لتهون سنياشا هذا وصاحي بيال دمان باري تانكي بوليسكو اي سمايين فشل ايكو سو دمادين ايو وجي قبح لابا بلوت اي باريتان سمينيين الا اي هادنا وح نتيجة لما هايو لابا بلوت ايانا كسو وليغتي مركي او دعي فالدين بيتكو لابا بل اي بارك ديب بوليسكا وحاسو وعي قف شيغيا انو اركي لابا قف او وغشاكي سنيهي ديلك شقالهي ستاربكيس ميد كميد اهنا وحو شيغي ان لغو مغعابو كارل بلس وحو شيغي انو سن حسوسن مغعيس لباد وحونا كسيفيي انو يهي ويلا لنيرا اه دير او عاتا اه وحونا لي يهي بابور ميدب كيسو او يهي بلوك وحونا لنو يهي هو يديس اي حاس كيسا اي ويل كيسا وحونا سيي بوليسكا وربحين كو سابسن قري كيسا وحونا هادل كيسا كسو قبن كبيي قف كاسي ان بوليسكو هادي قف اساقا كدن بيي اي ورقا مغلان
aysan ka rumaysan warka uu asagu u sheegayna uu yahay warbiye kama dhibcaan ah oo qof kale aan la weydiinayn. Wuxuuna booliska u ballan qaaday inuu mar labaad soo wici doono, laakiin arrinkaasi ma uusan samayn. Mar dambena booliska ma uusan soo wicin. Intaasi kadib, booliisku waxay bilaabeen inay baaraan qof walba oo lagu magacaabo Karl, kaasoo leh sifooyinka la siiyey. Arrinku aad ayuu u sii adkaaday, maxaa yeelay dad badan ayaa lagu magacaabaa Karl, laakiinse waxay soo heleen hal shaqsi kaasoo lagu magacaabo Karl oo ay islahaadeen dhammaan tilmaamihii uu bixiyey. Qofkii booliiska soo wacay magaciisuna waa Karl Kober, oo horey loogu diiwaan geliyey fal dembiyeedyo badan oo ay ka mid yihiin burcadnimo, waxaana lagu helay inuu dhac ka geystay goobo badan oo ganacsi. Horeyna waxaa looga shakiyey inuu geystay fal dil ah. Haddaba aan dib ugu laabanno sanadkii 1998-kii, markii Karl iyo saaxiibkiis Monty ay dhac ka geysteen laba goobood oo ganacsi ayagoo adeegsanaya hub. Markii booliisku ay qabteen Karl xilligaas, waxay bilaabeen inay raadiyaan saaxiibkiisa Monty, balse aad ayay u argagaxeen markii ay arkeen Monty oo la dilay oo meyd ah. Xilligaas Karl wuxuu ahaa mid aad looga shakisan yahay, waxaana loo malaynayay inuu asagu dilay saaxiibkiis, balse booliisku xilligaasi ma aysan haysan caddaymo muujinaya dembigiisa. Sidaas ayaana la iskaga daayay, balse saaxiibayaal, xilligan hadda la joogo, booliisku waxay go'aansadeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Karl, waxayna sameeyeen kaamirooyin ay kula socdaan cidda uu la kulmayo. Waxayna kaamirooyinkaasi ku xireen qaarkood gurigiisa hortiisa, waxayna u xil saareen koox booliiska ka mid ah kuwaasoo dabagal ku haya Karl. Sidoo kale waxay awoodeen booliisku inay la socdaan dhaqdhaqaaqa taleefankiisa, ma aysan awoodin inay dhegaystaan, laakiinse waxay ogaan kareen cidda soo wacaysa iyo cidda u wacayo. Intaasi kadib, booliisku waxay ogaadeen inuu badanaa booqdo Karl goob timaha lagu jarto oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Ernesti, waxaana cad in ninkaas iyo Karl ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow. Sidaa daraaddeed, booliisku waxay ninkan timajaraha ah ku sameeyeen dabagal, waxayna ogaadeen Ernesti inuu Karl horey ugala qayb qaatay fal dembiyeedyo dhac ah. Sidoo kale booliisku waxay arkeen intii ay ku guda jireen dabagalka taleefanka Ernesti, haweeney in badan la soo xiriirtay, sidoo kale asaguna uu in badan la xiriiray, balse booliisku ma aysan awoodin inay dhegaystaan codadkooda, waxayna aadeen haweeneydaas gurigeeda. Markii uu booliisku gaaray guriga haweeneyda, waxay bilaabeen inay wax ka weydiiyaan Karl iyo saaxiibkiisa timajaraha ah ee Ernesti. Bal ila suurayso, gabadhani waxay ahayd gacalisadii Monty, kaasoo ahaa Karl saaxiibkiis horeyna loo dilay sidii aan idiin soo sheegay 1998-kii, kaasoo looga shakisanaa in Karl uu yahay dilaga. Waxay sheegtay haweeneydii in Karl iyo Ernesti iyo Monty ay ahaayeen saaxiibo saddex ah oo aad iskugu dhow, ayadana ay doonayso inay u aargudo gacaliyaheedii Monty oo la dilay. Waxayna sheegtay oo booliiska ay u caddaysay in Karl uu mas-uul ka yahay dhimashada saaxiibkeeda. Sidaas daraaddeedna waxay sheegtay inay u dhowaatay Ernesti oo ah saaxiibka ugu dhow ee Karl, waxayna doonaysay sida ay sheegtay in Ernesti ay ka ogaato macluumaad badan oo ku saabsan Karl. Waxay gabadhani booliiska u sheegtay inay sugaysay in maalin uun ay hesho caddayn muujinaysa in Karl uu dilay saaxiibkeed Monty, ayna doonaysay in xilligaasi ay booliiska soo wargeliso. Sidoo kale waxay booliiska u sheegtay inay garanayso Melissa oo ah afada u dhaxda Karl, waxaan ula jeedaa Karl xaaskiisa, waxayna u sharaxday sida Melissa ay Karl uga caawiso fal dembiyeedyada uu sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay sheegtay inay u soo iibisay bastoolad. Sidoo kale waxay u sheegtay booliiska magaca nin kale oo ka mid ahaa kooxdan burcadda ah, ninkaas oo ka ganacsada waxyaabaha mukhadaraadka ah. Shaqsigan wuxuu ahaa qofka saddexaad ee booliisku ay dabagalka ku hayeen. Midka koowaad waxa uu ahaa Karl, midka labaadna waxa uu ahaa saaxiibkiis Ernesti, midka saddexaadna waxa uu ahaa shaqsigan. Nasiib darro, booliisku way awoodi waayeen inay shaqsigan soo xiraan, maxaa yeelay ma aysan haysan caddayn muujinaysa inuu ka ganacsado mukhadaraadka. Sidaa daraaddeed, waxay dabagal ku hayeen isbuucyo, kadibna bilooyin. Dembi baarayaashu weli ma aysan helin wax caddayna oo muujinaya in Karl iyo asxaabtiisu ay ku lug leeyihiin fal dembiyeedkii ka dhacay gudaha Starbuckska. Si kastaba ha ahaatee,
سند کدیب فلدم بیاد کی استاربکس کارل وحاء و نقدی مید آد و فیچگان آد نودیکتون کدیب مرکی او اوجادی این FBI دو ای دبگل که هیان مرکاسی کدیب کارل وحاء و بلابی اینو پلیس کو سمیو اسکوت دیوم مرین هبابن آه و حنا بلابی اینو لام عاملو اما او حریر الله سمیو داد فرابدن آکا بحسن اصحاب تیزا محايلي وحو دوني إنو مرين هبابيو عيد كستا او دبقل كوهيسا كيسكينا وحو نقضي ميد آد اسي آدكاذي بوليسكا ديغانكا إيو كوا فدرالكو كليا ما إيسان أهين كوا باريي كيسكن وحانا جري سركال دنبي بارا أه أو لغو مغا عاوة جوسف كان هول قلاي ديغان ادو حالكا وفل دنبيهدكو كدعي دنبي بارا جوسف وحو باري تان كوهايي كيسكالي أو أها اسكو داي ديل لونا جيسان ربي سركال بوليس أه او لغو مغا عابو بروس انتي او باري تانكو كو كودة جري وحا او هلاي ميد كاميد اهلا توهن سنياشا او بوليسكو اي اوغو مغا عدرين ميد دي حوق اوغالكا اهيد وحينا كو جرتاي غعانتا بوليسكا وحانا هوري لوغو سو ايدي يي حطويو وانا سببتا اي حبسيغا اوغو جرتاي دنبي باري جوسف مركي او كو بلابي باري تانكا هوين ايدان هوين ايدي وحا اي او شاكتاي معلومات ارغا غحله hadaba magaca informanti ama midii xog ogaalka ahayd waa magacaan ahayn magaciisa saxda ah oo booliisku ay ula baxeen midii xog ogaalka ahayd waxay sheegtay inay garab siin jirtay kooxaha burcada ah waxayna sheegtay in kooxahaasi uu madax u ahaa Carol ayadana ay ka caawin jirtay kaliya kaxaynta baabuurta ay doonayaan inay ku baxsadaan marka ay faldambiyeedka geystaan mid ka mid ah falalkii burcadnimo oo ay geysteen waxaa ka mid ahaa sida ay sheegtay falkii dhaca ahaa ee ay ku qaadeen maqaayada Pizza sanadkii 1969kii waxayna sheegtay gabadhii xog ogaalka ahayd inay u xil saarnayd xilligaasi kaxaynta gaariga lagu baxsan lahaa sidoo kalena waxay sheegtay in Carol uu ahaa madaxa hawshaas sidoo kalena Ernesti uu ku helinayay saaxiibkiis Carol waxaa kaloo ay sheegtay in habeenkaas aysan u baahan inay isticmaalaan xabado xilliga ay ku guda jireen dhaca maqaayada Pizza waxayna kala baxeen qasnada lacag aad u fara badan waxay uga baxsadeen goobta daqiiqado gudahood balse Carol kuma uusan ekaan intaas dhowr maalmood kadib wuxuu kaxaynayay gaarigiisa waxaana la socday saaxiibkiisa timajaraha ah ee Ernesti intaas kadib waxay arkeen gaari ay leeyihiin lamaane kuna baakinaa wadada dhinaceeda isla markiiba Carol waxa uu la soo baxay bastooladiisa wuxuuna go'aansaday inuu weerar ku qaado lamaanaha wuxuuna ku taagay bastooladii wuxuuna bilaabay inuu handadaad u geysto balse Carol ma uusan ogeyn in ninkan la socda lamaantiisa uu yahay sarkaal booliis ah oo ku jira xilligiisa fasaxa sarkaalkii booliiska ahaana wuxuu ku dhigay gacanta Carol wuxuuna ku aadiyay bastooladii dhinaca Carol balse Carol waxa uu ahaa mid aad u awood badan wuxuuna soo ceshtay awooddiisa xakamaynta bastoolada wuxuuna laba xabadood oo degdeg ah u riday dhanka sarkaalkii booliiska ahaa kadibna si degdeg ah ayuu goobtii uga baxsaday hadaba saaxiibyal nasiib wanaag ninkii sarkaalka ahaa waa uu badbaaday maalintii xigtayna Carol waxa uu la kulmay gabadhan waa gabadhii xog ogaalka ahayd wuxuuna u sheegay wax walba iyo sida ay wax u dhaceen dambi baarayaashu hadda ayay xaqiiqsadeen inay dabagal ku hayaan dambiile xirfad badan dabahaantii Carol waxa uu ahaa madaxa koox burcad ah mana uusan ahayn mid ku eeg hal gobol iskaba daayo wuxuu ahaa mid u kala goosha gobollo kale si uu ula macaamilo kooxo kala duwan oo burcad ah baaritaan kadib booliisku waxay awood u yeesheen inay soo helaan guriga Melissa hooyadeed waa Carol sodohdii sida aan horey u soo sheegayna Melissa waa afada ama xaaska Carol waxayna weydiiyeen booliisku Melissa hooyadeed in gabadhiida ay haysato bastoolad sharci darro ah balse hooyadii ayaa ku jawaabtay inaysan ka warqabin maadaama aysan dhowaanahan isla hadlin ayada iyo gabadhiida muran soo kala dhexgalay awgiis booliisku waxay ogaadeen in hooyadu ay been u sheegayso gaar ahaan markii ay kasoo baxeen guriga hooyada waxay ka war heleen in wicitaan taleefan ah uu dhexmaray hooyada iyo gabadhiida Melissa waxayna kaamirooyinka qarsoon ku arkeen Melissa oo taleefanka kula hadlaysa qof taasoo aad u walwalsan waxaana la ogyahay in qofkaasi uu ahaa hooyadeed dhammaan cadeymahan waxay ka dhigeen Carol mid ay booliisku aad uga shakisan yihiin maalinkii xigay Carol waxa uu gurigiisa kala soo baxay
borso uu ku jiray hub wuxuuna qaatay gaarigiisa waxa uu u jeestay guriga uu degan yahay awuuga dhalay xaaskiisa Melissa dambi baarayaashu waxay ku hayeen dabagal markii uu gaaray gurigi waxa uu arkay dambi baarayaasha waxa uuna isku dayay inuu ka hor istaago inay gudaha u soo galaan guriga isaga oo ku andacoonaya inaysan jirin sabab ay gudaha u soo galaan balse laga ma yeelin oo booliska iyo dambi baarayaashuba guriga gudaha ayay u soo galeen markii ay gudaha soo galeen dambi baarayaashu waxay arkeen bastoolad saaran miiska sidoo kale waxay ogaadeen in Carol uu isku dayay inuu qariyo bastoolada dambi baarayaashu waxay baaritaan ku bilaabeen bastooladii waxayna ogaadeen inay tahay isla noocii loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday sarkaalkii booliska balse ma aysan xaqiijin inay tahay bastooladii lagu fuliyay faldembiyeedkii ka dhacay gudaha Starbuckska booliisku weli waxay u baahnaayeen cadeymo xoogan maxaa yeelay faldembiyeedkii ugu dambeeyay ee taagnaa wuxuu ahaa midkii ka dhacay Starbuckska gudihiisa booliisku waxay sii wateen la socoshada dhaqdhaqaaqa saaxiibada Carol intii uu socday dabagalkii lagu hayay Carol asxaabtiisa waxa ay booliisku gacanta ku soo dhigeen shaqsiga saddexaad ee la doondoonayay kaasoo ahaa mid ka ganacsada waxyaabaha mukhadaraadka ah waxa ayna booliisku gacanta ku soo dhigeen asagoo ku guda jira iibinta iyo isku gudbinta waxyaabaha maanka duuriya waxayna ku bilaabeen baaritaan wixii ugu horreeyay ee ay weydiiyaan waxa uu ahaa xiriirka kala dhexeeya Carol ninkan waxa uu dafiray inuu wax aqoona u leeyahay Carol ama uu xiriir la leeyahay laakiinse booliisku waxay saareen cadaadis xoogan waxayna u sheegeen haddii uu ku caawiyo booliiska inuu siiyo macluumaad dheeri ah inay ka yareen doonaan ganaaxa ama xabsiga maadaama lagu soo qabtay ka shaqaynta waxyaabaha mukhadaraadka ah kadibna waxa uu aqbalay dalabkii booliiska waxa uuna u sheegay inuu caawin doono balse waxa uu u sheegay booliiska inuusan waxba ka ogeyn faldembiyeedkii ka dhacay Starbuckska wuxuu intaasi raaciyey inuusan ahayn saaxiib aad ugu dhow Carol balse uu garanayo saaxiibkiisa timajaraha ah ee Ernesti waxa uuna booliiska u sheegay in qofka ugu dhow ee ogaan kara in Carol uu ka dambeeyey faldembiyeedkii ka dhacay Starbuckska uu yahay saaxiibkiis Ernesti maadaama ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow wuxuuna intaasi sii raaciyey inuu hadal ka keeni karo Ernesti booliisku waxay la yaabeen fikradda uu siiyey wayna ku raaceen maalinkii xigtayna booliisku waxay ninkan ku xireen qalabka wax lagu dhageysto si ay u dhageystaan sheekada dhexmari doonta asaga iyo timajare Ernesti oo saaxiib dhow la ahaa Carol ninkii ayaana aaday timajarihii Ernesti Ernesti ayuuna hadalkii ku bilaabay waxa uuna ku yiri wax iga yaabiyey ayaa dhacay booliisku waxay ugu istaajiyeen wadada waxayna i weydiiyeen inaan qayb ka ahaa weerarkii uu Carol ku qaaday Starbuckska iyo in kale balse anigu waxba kama ogi weerarkaas kadibna Ernesti ayaa ninkii garabka ka soo qabtay asagoo cod hoose ku hadlaya ayuuna ku yiri waan ogahay in Carol asagu uu fuliyay falkan wuxuuna ninku intaasi u sii raaciyey asagoo weli codkiisii hoose ku hadlaya Carol ayaa ila soo hadlay maalin ka hor inta uusan dhicin falkan argagaxa leh wuxuuna iga dalbaday inaan ku weheliyo falkan waana ka aqbalay balse intaasi kadib ima uusan soo wicin subaxdii xigtayna waxaan arkay wararka ku saabsan faldembiyeedka waxaana u maqlay sida ay dadka caadiga ah u maqleen waxaa kale oo uu u sheegay Ernesti inuu aad u argagaxay maxaa yeelay wuxuu ogaaday in Carol uu yahay dambiilaha faldembiyeedka geystay taasina waxay ahayd caddayntii ugu weyneyd ee booliisku ay maqleen maalinkii xigtayna booliisku waxay soo xireen Ernesti waxayna geeyeen qolka dambi baarista Ernesti waxa uu booliiska u sheegay isla intii uu u sheegay ninkii waxyaabaha maanka duuriya ka ganacsan jiray sidoo kalena wuxuu booliiska u sheegay inuusan falkan asagu qayb ka ahayn wuxuuna sii raaciyey in Carol uu muddo dheer indha-indheyn ku hayay Starbuckska wuxuuna ogaaday intaasi kadib Carol in Starbuckska aysan lahayn wax kaamirooyin ilaalo ah wuxuuna go'aansaday inuu fuliyo faldembiyeedka maalinta xorriyadda kadib sababtoo ah waxa uu ku xisaabtamayey inta lagu guda jiro xilliga fasaxa ah inay kordhi doonaan macaamiisha Starbuckska dad badanna ay wax ka iibsan doonaan kadibna uu u dhici doono qasnad ay lacag ka buuxdo Ernesti waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Carol uu geysto faldembiyeed dil ah wuxuuna intaasi sii raaciyey in faldembiyeedkii ugu horreeyay ee dil ah ee Carol uu geysto uu dhacay sanadkii 1939-kii mar ay doonayeen inay u dhacaan goob ganacsi Ernesti waxay xilligaasi u ahayd faldembiyeedkii ugu horreeyay ee burcadnimo oo uu ka qayb galo wuxuuna sheegay in xilligaasi uusan haysan bastoolad sidaa daraaddeedna Carol ayaa gudaha galay
كدبنا وحا او ديلي وارديه حرون تاسي وحا اونا او توق تيسي ان عاديهين كدبنا وحوكا سوقاده هوبكي هوبكي ايونا انيقا ايقو وريجيي سي ان هولغل كسي بوحدا اوكو غلنو سيداسي وحا يري ارنست بوليسكا ارن كاني وحا اوكو نغضي اما كاك محايا لي فالدين بيت كاس دعاي سندكي كون سقال بغول سيداحي ساقاشنكي وحا او اها ميدان الى ايا هاد اللحالين wax natiijo ahna aan laga gaarin sidoo kale Ernest waxa uu booliska u sheegay in Carol uu og yahay inay dabagal ku hayaan Carolna uu ku dhaartay inuu dili doono dambi baaraha lagu magacaabo Brad kaasoo dabagal ku hayay asaga kaliyana uu la sugaayo waqtiga ku haboon sida daraadeed boolisku waxay si degdeg ah u soo xireen Carol waxayna ku soo eedeeyeen inuu ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday sarkaalkii booliska ahaa iyo haaskiisa Carolna waa u dafiray wuuna diiday inuu qirto dambigiisa ayadoo ay jiraan cadeymo badan oo asaga ka dhan ah markii lagu eedeeyay inuu geystay faldambiyeedkii ka dhacay Starbucks-kana waxa uu diiday inuu qirto waxa uuna ogaa inaysan jirin wax cadeyn boqolkiiba boqol ah oo muujinaysa inuu asagu dambigaasi galay saacado kadib Carol waxa la saaray ama lagu tijaabiyay qalabka lagu ogaado in qofku uu been sheegayo iyo in kale dhammaanteena waan garanaynaa marka dambiilo la horgeeyo qalabkan Carol qalabkan aad ayuu ugu fashilmay markii la horgeeyay wuxuuna u muuqday mid been sheegaya markii uu daalayna waxa uu go'aan ku gaaray inuu qirto in asagu uu dambigaasi ka dambeeyay waxa uuna ka sheekeyay wax walba oo la xiriiray faldambiyeedkii ka dhacay Starbucks-ka waxa uu bilaabay inuu ka sheekeyo wax walba iyo sidii ay u dhaceen waxa uu sheegay inuu galay gudaha Starbucks-ka markii ay saacadu ku beegneed abbaara 9:20 fiidnimo albaabaduna ay xilligaasi ahaayeen kuwa furan waxa uu sheegay inuu san rabin inuu wax dilo isla markaana uu san rabin inuu dilo shaqaalaha Starbucks-ka balse markii uu riday xabadii digniinta ahayd Catherine waxay isku dayday inay la baxsato furaha qasnada waxa uu sheegay inuu iscelin waayay kadibna uu rasaas huyay si uu uga hortago inay la baxsato furaha qasnada lacagta intaas kadib waxa uu sii raaciyay hadalkiisa inuu iskaantarooli waayay kadibna uu sidaasi ku dilay Aaron iyo Emory kadibna uu isaga cararay goobta asaga oo baqanaya waxbana aan ka xadin qasnada wuxuu intaasi raaciyay inuu dhaqay dharkiisi iyo gaarigiisi intaba sidoo kalena waxa uu ka takhallusay labadii bastooladeed ee uu u adeegsaday dilka shaqaalaha si aan dib dambe loogu helin ugu dambeyn Febraayo sanadkii 2000 kadib markii ay ka soo wareegtay wax ka badan 2 sano dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Starbucks-ka waxaa lagu soo eedeeyay Carol in ka badan 48 faldambiyeed waxaana ka mid ahaa dilka waardiye isku day dil oo loo geystay sarkaal booliis iyo faldambiyeedyo burcadnimo ah iyo kuwo kale oo badan waxaana ugu dambeeyay 3 shaqaale ah oo uu ku dilay Starbucks-ka ugu dambeyn waxaa Carol laga dhaafay in la toogto maadaama uu qirtay dambiyadiisa waxaana lagu xukumay xabsi daa'in waxa uuna ku qaadan doonaa inta noloshiisa ka dhiman xabsi aad loo adkeeyay ammaankiisa waxaa la sheegay in habeenkii uu faldambiyeedkaasi dhacayay ay qasnada ku jirtay lacag gaaraysa $10,000 oo kaliya Catherine, Aaron iyo Emory waxay ahaayeen 3 aan waxba galabsan waxayna u shaqaysanayeen si ay waxbarashadooda iskaga bixiyaan waxayna geeriyoodeen habeenkaas iyaga oo difaacaya lacagtaas haddaba saaxiibayaal qisadeennu halkaas ayay ku egtahay hoos waad inoogu sheegi kartaa waxa aad qisadani ka faa'iiday waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto maxaa yeelay like-tu aadna wax kaama dhibayso anigana waa ii dhiirigelin sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channel-ka subscribe saarto si ay kuu soo gaaraan qisooyinka xiisaha badan ee sida joogtada ah aan halkani ugu baahiyo waa anigoo ifiya oo idinkaga tegaya tan iyo kulantii dambe nabadgelyo حارست وادلت ربي كوغو دحاسي قفك آدم مردودكا قفك آدم مردودكا سو نصيبك وما دحو قفك آدم مردودكا قفك آدم مردودكا سو نصيبك وما دحو